eelada qaar ka mid a dadka ciidamada Burundi ee qaybta ka ah ciidanka AMISOM ay ku laayeen isgooska X control balcad ee degmada Hilwa kadib markii qarax miina halkaas lagula eegtay ayaa waxa ay meedadka ku soo bandhigeen isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Dadka la toogtay ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa 4 qofood, waxa ayna dhammaantood ahaayeen rag, iyagoo ciidamada Burundi ee qaybta ka ah AMISOMna ay ka toogatay qaybta sare ee jirka. Qaar ka mid ah ehelada dad kale laayay oo isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dad kale laayay ay laayeen ciidamada Burundi ee qaybta ka ah AMISOM. Waxa ayna madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baaq ugu direen in arrintani ay wax ka qabtaan. Wax la qaadan karo ma ahan, wax la dhageysan karo ma ahan, wax maxaa tiraahdaa loo samayn karo ma ahan, in iyo la soo ururiyo dad shaqaalaha oo xamaaladii oo shaqo u socday oo u kala hayay in la soo aruursho ciidamada Burundi oo loo soo diro nabad ilaalinta Soomaaliya, oo maxaa tiraahdaa inay cadawga ka difaacaan, maxaa tiraahdaa loo keenay inay igu cadaw nugu noqdo dadkan iga laayaan. Wax la qaadan karo ma walaalayaal. Madax dhegalo ha maqlo, madax dhegalo ha maqal, dadka Soomaaliyeed ma qaadanaya sidaan. Dowladda Burundi dadkan ay layday, haddaan qaran wax ka qabta la helin, haddaan dowlad wax ka qabta la helin, haddaan magdhow culus laga bixin maxkamad la soo saarin markii laayay, gacanahana wax uga qabaynaa. Soomaaliya ka dhasheen ma qaadanno, Yasiin ma qaadanno, ma aqbaleen gardarha lagu laayay, haddaan gacanna wax ka qabta la helin oon degdeg wax looga qabanin, gacanahana wax uga qabaynaa haddii laayidmo. Soomaaliyaan nahay, dadka aniga naga dhasheen gardarha lagu laayay, kulli xirfadlayaal ahaayeen, xirfadlayaal ahaayeen, dad ma dilin wax ma qarxin, kulli dad waa maqlaydeen kabadii u shaqeynayeen, ma qaadanayno. Nimankan muslimiinta aan u duceyno aana ilaahay inuu jannatul firdaws ka waraabsho, aamiin dhaha, ilaahay ha u naxariisto. Gardarraa lagu dilay Burundiyaa ku dilay, annakuna kamiihin raalli kamiihin, waana ka dhimahaynaa, waana ku dirireynaa haddaan dowladdu wax naga qaban. Burundi in nagala qabto hana naga baxaba, maba rabnaba islaanimana kuma tiriyo, dowladduna ha naga qabato hana naga qabato, annaguna dadkayni ay ka laayay. Axmed Maxamuud Basey mooto wata bajaaj waa darawal isaguna, kulligood kuwa kalena baallo iyo baabuurta iska rogayaalka oo baallada ku shaqaynaysay wadeen kambani u shaqaynayeen, dadkaas oo lagu xasuuqay si maaragtay sharciyadda ka baxsan. Sideedana Burundi ma waxay annaga noogu joogeen inay aan dadkeenna laayaan oo ay dushayada ku cunayaan, inay dhaqaalaha iyagana dushayda ku cunaan, dadkanagana laayaan, waxaan aqbali karna mahan, mana aqbali doono. Weli wax warakama aysan soo saarin ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee la sheegay in dadka rayidka ay ku laayeen isgooska X control balcad ee degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.